Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga weyn ee ciidamada AMISOM ku leeyihiin xerada Maslax oo ku taala xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Weerarka oo marka hore ku bilowday qoriga garabka laga rido ee zabanka oo lagu dhuftay iridka laga galo xerada ayaa waxaa xigay dagaal foolka-fool ah kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyadoona ku dhowaad saacad uu weerar ku socday. Ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo fariisimo ku leh aagga weerarka uu ka dhacay ayaa la sheegay inay gurmad ahaan ugu tageen ciidanka Uganda ee AMISOM ee qaybta ka ah iyadoona kooxda weerarka qaaday ee markii dambe goobta isaga baxeen maadaama dhexda la gashay oo xaaladdu adkaatay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay inuu jiro khasaare kala gaaray dhinacyada dagaalamay walow aysan sheegi karin tirada rasmiga ah. Xilliga weerarka oo habeen ahaa iyo dadka oo aan aad ugu dhowaan karin xerada Maslaxa ee ciidanka AMISOM fariisinkooda labaad ugu weyn ku leh magaalada Muqdisho. Ma jiro wax war ah oo duulaankii xalay ka soo saartay dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM iyadoona degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaa iyo Daynile laga maqlayay dhawaqa rasaasta ay isku ridayeen labada dhinac. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku qaadaan fariisimo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada dalka.